هاي وايدن سلامي مانتو حايدن فسرايا فيلم لغو مقعاوو ان كابتيفيتي هادابا اس الالية اس كان تحدرا لايقان سارا موقالك ادا اماد سنتين هادو فيلم كوحو كوب بلابانا اطوراهان اطوراهان وحالي رادا جيم سيدو كلوحو كونو ليهاي ميوزيام اون هيومان وليجي اسبانان كوموسو بحن ماشيان وحالي جوغو قبدا كلو روبوت معنى ادون كي وحي واجي هوركاد عجري على فسرايا ماشيان تام سابو وساري جري انت بادن هادا ودقوري جان وحوكك وبين سدح قيبوت ماش لغو قوي سنايي فردقي ايقولكي سيدو كالو حولي دينا عكالو چران چرا اه او دينا عجكذك وجينيسو علابت ودقوري جان تالان واقذيمي معنى حراش اهانا لغو كياني تيفي جان مركي لغا ريبو تيفي جان مروال بنين كان داوين چري مالين تاس مركو حو اسكعوناي باشا سكريبس اهانتا اه فيلن كالا عرقو دابناي مركا اسحابتي سالة سوهاد لك هادا با ايدين ففاهيو ميوزيام ان هيومان وحالاقا ودا ميل بنا ايدن كالوغو كايديو سيدة فرشاحان كو كالي ان واجي هوري وحيلا سوحادو كالي هادا با وحاد عضي بالكو عنا يونو قادا حيلا بالي رو عاجا مركو حوي سيري نسيب بابلي امانتا باشا نداهي العادي مويهي دوانين كان ليرا ذا جيم مروال بوحو عنا كريبسكاس باشان ياريارو كدحيلا سو أرورينا عاددي سنو حيتاي تيفي غاس انو دابضو مالون والبوحا إما داناكتان معنا وحي قابل سنتهي ماشي كمبيوتر ذا إبنا آذن كوحيه سنجرين واجي هوري يكو لغو كاذي انو وففاهيسو إلا نين كان ليرا ذا جيم مروال بماشي وحاكوها يستقل ذان تيفي غي كدابضان أساجل هستواي مركاس عنتذي سو اسكعونا سولكو اسارا قول كيسانا وحادي ساي روبوت يدانا اجيديد انيق وايا مركا روبوت سو قري او ديسي كرا او هبين كرا سلا مركا مالي مولبا مركا وحونا ايو سولو اسارا تامزابو كويرا هذا وامهد سنتين ما داما هوشا اي قبطين مروال بوحو جعلي عنتذي انو عنو قوان ويلا يابين اساجان وحويرا هذا نالاش سيدان اني اها تواي كوري كافير سادان مال مالي ما كميدا وحكو يراهدين انا كوابحينا اذيقنا وحاربنا انا اركتيد قبادي وقوه ريسي ويابا مركو حوي سيري ولقي قبر مانا اركيني انا اركا اوباهانا يوسو استاقي داقاد دين عيدو اماضي انت بادان مركو جيم وحوكا داوانجر تيفي يدا قبدا كالا اسكا اراجا ولقيس لكن اندا مسارين مال انت حكتي مال انت سفر حد دي اهد سبح وصوتو سجيم وسميي ووقو بيستي برفون كالا عرقو اسكوب بوفيي هاه وا اسود دياريينيو قبادة هادو ايباري سنسو ما سو اسود دوي قبادة مركا قفتان والاكيان مجا ايدو حالي رادا كاس سلا مركو عرقو حوير واو قلان شذي هبلاه يقرح سو بحي سواي قبادان واه واينا اي سلان تا ساحبي وين كور ارديسي اني سلان تمير ربين ايدا حتى ويل ولجيد ميسان عرقين ويا بانتا aydin sheego gurigan daaqado iyo albaabo malahan meel ka qararsan mala gabadhan waa guri feega macnaa darbi un waay markii dambe gabadhan qolkii soo gashay indhuu ka qabtay sarirtii waxay aragtay oo fiyoora iyo bombal saaran yahay marka ninkan la yiraahdo jim mar walba filimaanta wuxuu ka daawadaa laba qof oo adey arimo kala sameynayo marka uu ogyahay binaadanka inay isku sameeyaan amal markii dambe waxay arkeen qoladii meeshii ilaalinaysay iska qariyeen waxay ku tiri saaxiib aniga wali soo afduubtay meel laga baxo ma garanaysa jimna wuxuu yiri saaxiib maxaa u baxaysa guriga alaab qatara ay taalo kursi aad ku jiifan kartida yaalo tv gaygan shan channel aad ku jirto filimo kala iska aragan daawada cuntada ayay nooc ali keenaa marka inaa baxdimo ahanbo gabadhan la yiraahdo kaas wuu iska ooyisay ninka hadaladiisu aamin weeyday markii dambe waxa ku yiraahdo fiyoraan qaado xilliga cashada la gaaray cashii meesh ku wada cuneen gabadhan la yiraahdo kaas waxay tiri war hadda cuntadan dhadhan ma laha weyna u raysa maxaa dhacnay shan bilood mi meesh ku ugu jirta saaxiibo wah cuntada urta ma cuntaaniyo ursabal ah waa runta saaxiibe laakiin aniga waxay ima urayaan maxan sameeyaa waraa waa maqleysi aniga waa la socdaa inay fiirsanayseen waxay idin sheegi lahaa cunto xunaana siinin qabaadkiina cunay wiilkaana waxaan ku yiri waraa horta maan dhoc maata aniyo cunto dhadhan lahayn se oo cunaysa midda kale gurigaada jaraanjaraa ku taalo meel loo raacdo malahan meel laga sii baxo male daaqado male ha saaxiibe maxaan sameeyaahe wiilkaana hadallada gabadha uu iska indhatiraayey ninkan la yiraahdo jim wuxuu ku yiri ah hurda ehe saaxiibe soo baxa seexane war mawaalate
gabadhina way kasoo orday xaaskaada ma ay maleysay kula seexanayo waxaan muxuu ah dhowraha xunka ma waa inay la seexataa qofii waa inay guursataa marka hore kadib aan kula seexan karaa wuu hanaaqay ninkaane sarirtii dhan uu haalay namaan dhocaddan si ii diidi kartaa isagoo hanaaqsan uu seexday isla markaa gabadha la yidhaahda kaas waxay seexatay kursiga saqda dhexhabeenimo u imaada bustuu saaray dhooliiguu ka dhexeeli jira bacduu soo qaaday horteeduu dhigay suu wehel ugu noqdo haddaba saqda dhexhabeenimo gabadhan 10 saac markii taabee soo kacday waxay aragtay boombale yaraa meesha u dhigay wixii boombale guriga u saarnaa ninkan way soo wada qaaday kan subax markuu soo kacabo wuxuu dhaaw boombalayaasheedi waxaanan kaaga sameeyey mujeedido qurux sooma namo alate aniga bahaladan wehelayay ahayn saaxiibe aniga kula jooga saaxiibo hadda mujeedido soo ma faraxsanid ah geedo qurux badan guriga waa noo sharaxay na waa waalata aniga geedkana u aqaana wiilkan la yiraahdo jim wuxuu ku yiri saaxiib meela ka baxdaan ku hayaa saddexdii maalinba gabara imaado waxay wadataa qasnad yar qasnadaas isku dhex qarinaysa kaarana ku dhex jiro qasnadaasna hal qofii qaadaa adiga marka iska bax oo adiga intuu maqalintid inaad joogto waa inay raacdaa maya aniga ku faraxsan inaa meeshan joogo ee adiga saas samee maalintii markii la gaaray gabadhii meeshii soo gashay bahashii wadatay qasnadii yareed kaarkii ku soo gashay gabadhii kaas aheed meeshii isku dhex qarisay weyna baxday maalintii dambe waxaa u imaaday kuwa meeshii ilaalinayay waxaa lagu yiri gabadhii kaas aheed aawo ma aqaan meeli jirta saaxiibay ha waraaba sheegi doontaaya qoladaanana kuu keena kuwaan iska baro magacooda kadib kursiga markuu soo leexdabo waa qoladii ay kala shaqeynaysay ilaa ninka la yiraahdo jim uu soo ordabo ninkaasuu ku xirxira meesha kadib wuxuu imaada meel kale wuxuu arkay gabadhii meeshii wax ku xirdhaysay cuntadii ureysay wixii dhan markuu banaanka usoo baxay iyo u ureen xitaa xabayaano inay jiraan adduunkan muusan ogeynbo waayo ninkan yaraantiisa isagoo yar markuu saan u dhashaa meeshan lagu soo xiray waana filin la yaab leh runtii asxaabey waxaa idinku dhiirigelinaa subscribe inaad noo saartaan layga noo saartaan haqsiin tv waxaan soo wadaa filimo cajiib ah ha moogaan.